السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صحبال ومركلة مقالسو مقال كنان ما تحن قال دونا ما نكشرح دونا سيدا دو بدسان كرتي تيك توك فلوريس اديمون لسو دقين وحابلكيشن وابسايدة اما وحيابا كلا لغو بدسو تيك توك فلوريس سيدن ودونا وابسايدة دا يابسك لغو بدسو تيك توك فلوريس بديدو دوا فيك اما وحيكو قريان تراد دي فيك oo kuma siinayaan reality aan boqof akoon qula TikTok de akoonkiisa kama falo Ukrainian haddii farsamadan maanta ku leedahay waxaad ku heli doontaa dad real ama saxa ama qof akoon qula oo caadi ah isticmaala ayaa ku soo falo Ukraine doona in sidoo kale farsamadan waxay ku caawin kartaa adigoo wax postiya ama video soo dhigin TikTok oo TikTokaagu habad video adigoo soo dhigin laga yaaba inaad gaadho 10,000 oo followers waa diyaad si toos u raacid farsamada aan maanta ku leedahay doono farsamadan waxa la mataa Instagram followers aan hore uga soo aanay hadaba ugu rayn in ugu dagan la muqaal shifo official haddii marka ugu horeysa waxaan soo furan doonaa TikTok geena qaabkana waa qaabkii Instagram ka kale ee TikTok ka markaan tuso waxaan tus doonaa sadkaarka saan waa zero following zero followers and zero likes ee likes keyd waxba kama kordhinno oo sababtoo ah wax furuumayna soo dhigin laakiin waxaan bayn doonaa kaliya ta followers ka haddii qaybtan searching ga ay wax laga raadiyo ay wax ku qor doonta ee qof aanu salaam ka dadka ku followers ka badan laa followers ku hawliga u socdaan waxa kamida khaabileem ay ku doontaa qaybta ama qof kale aanah laakiin waxa kula talinaya khaabileem ku qortid imika wakan TikTok geesi saxda ay noo soo saaray wuxuu haystaa 172 milyan ana buffer uu haystaa in kadib waxa jira dad badan oo follow gareeya dadka isaga followerskiisa imika followers kisa marka ku dhufano qofkaas ay u dambeeyay dadan follow green doona markii in follow greeyno waka imika intaas oo qof ayay naga dambeeyay hadaba dad badan oo followers kisa follow greeya jira kadib follow gaadana kan laaban doonta hadana ku aan doonta mar walba waxaan isku day doonaa inaan noqono qofka ugu dambeeya sayidino follow greeyan marka in yaras waqtiga saynu qaadano in marka follow greeysid haddana qaybta following-kiisa ay tag doontaa wax follow green doontaa dadka aanka ee imka dad badan oo isugu follow gareeyo xajirti ku saarantahay ama dadkan kale halkan lagu soo siray in saareen followed kala laaban doontaa haddana followed ku celin doontaa imka aan isku day doonaa in follow gareeyno dhammaan dadka halkan la soo saaray dadkan barta loo soo saarayeen isku day doonaa in follow gareeyno imka dad badan imka tusaale shakira oo fanaanada caan oo kale dad badan ba follow gareeyo caana famous TikTok ah marka aad wada doonto isku day doontaa haddana followed kan laaban doontaa oo intaad ku raacliin doontaa waxaan isku day doonaa in ila dadka kale caanka aad ku sameyn karaan mar waliba inaad noqotid qofka halkan ugu soo dambeeya salaamka keenay maxamed ku qoran tahay in kada min falo galnay haddana waxaas u daday inaga dambeey marka inaad mar walba isku yardiidid inaad qofka u dambeey noqotid inkastoo adag tahay haddana kulbi fuliyo kan laabo ka dar ku cilin marka aad u meelahan kaalmaan hore soo gal doonto laakiin samayn qoysi qofka ugu dambeeya dad kale oo aanimada kooseeya jira haddaba dadkan farsamadan ay ku shaqeystaan bay followers ku kalaayeen waxa tahay inay follow gareeyaan dadka caanka ah dadka follow gareey salaam 127 ka milyan ay follow gareeyaan bar kamida marka kadib dadkaas dad caan ama follow baag ay soo dhanaan saas ma ku leen followers haddaba adigu aad u cidna follow gareeyin kaliya ta markasta isku day dadka caanka ah inaad noqotid qofka ugu dambeeya oo sida ku raacilisid TikTok gaagi zero following way ka hayd ilaa 5 minit markaas suugtid salaam ka soo noorka nimka zero followers ay ahayd marka imkaan balix baa bartay noo yaala wakaamka imkaan testina waxa dadkaas oo imka lix qof ay soo follow gareey TikTok geen imkaan yara zero following ga hayd
تربل حقف أي فلو باقي ممكن اللي هي تستينو وان مينت لما انتك عسين نشوف الجري مكذير وكان من كذك أنا نشوف الجري مركا فرصة ماذا يردد بدن أي فلورس كوالي لقيا بعدين قاب كده بعد كني شفت مركا فلورس أدوكو كير علي من الدب بدن إلى دتك الصومالية عن كود كسمين كرتا وفرصة مير أوي دد بدن هذيك سين إن الآذية تقول في استنيان فليا أنت سامسونج وقدر مقال كيلن فلن تتبقى شوية كاسب سكريب سار فلو ملك سار آذية دون مصنطر.